madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdillaahi Hiddani waxa uu maanta shir gudoomiyay kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasaaradda amniga ee dowladda Puntland ayaa golaha la wadaagtay ugana warbixisay xaaladda guud ee amniga Puntland, dadaallada socda iyo qorshayaasha dhinaca laga sameeyay horumarka lagu sameynayo dhinaca amniga, iyo weliba tirakoobka iyo tayeynta ciidamada dowladda Puntland oo meel wanaagsan maraya qorshayaasha lagu tayeynayo ciidamada ee ka socda gobolka mudug iyo guud ahaan Puntland. Arrintaasoo dabcan aada loo bogaadiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland waxa ayna golaha uga warbixisay meesha uu marayo qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Buur Saalax iyo Galdogob iyo sida ay haatan wax u socdaan. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland waxay golaha la wadaagtay warbixin qurux badan oo ku saabsan isbeddelka socda ee wax looga bedelayo hannaanka guud ee maaliyadda dowladda Puntland oo ay ugu muhiimsan tahay hirgelinta sanduuqa ama midaynta akoonka dowladda Puntland oo hal akoon loo sameynayo, taas oo siyaasadeedii hadda la diyaariyay, qorshuhuna yahay in loo gudbo in la diyaariyo xeerkeeda kadibna loo soo gudbin doono golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Wasaaradda warfaafintu waxa ay golaha la wadaagtay xeerka isgaarsiinta Puntland oo dabcan si fiican oo loogu falaqeeyay golaha, oo dood dheer kadibna xubnaha golaha wasiiradu ay maanta ansixiyeen xeerkaas isgaarsiinta ee maanta wasiiradu ansixiyeen ayaa waxa uu wax badan ka bedeli doonaa hannaanka shaqo ee isgaarsiinta Puntland iyo weliba qaabka loola tacaamulayo. Wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland ayaa golaha iyana waxay uga warbixisay dib u habaynta mushaharaadka shaqaalaha oo meel wanaagsan maraya qorshihiisu, iyo weliba dhismaha garoomada kubadda cagta oo dabcan haatan iyana magaalooyinka garoowe oo dabcan garoonkii haatan hawshiisu ay socoto bilaabatay iyo